السلام عليكم داوود يا الكسو دواده برنامجكن الدبلوماسي برنامجكن الدبلوماسي مهلنمده مانتا ايينو كفلانقينينا وجيدده دولده رير قلبيدك اي كلا يهين اولاده كالوسن ارمينيا يا اذربيجان مخاي تاهي سببت رير قلبيد كو تاغيريان دولده يري ارمينيا يدو اين ولي بو اغنهي اني لبدا دولدود كو ودا ترسنان جيران ميدوغي سوفييتي وا مخاي سببت اي ورباهينت رير قلبيد كو هادل هايسو dagaalkan labada dowladeed ee yaryar ee aan adduunka ba saameynta ku lahayn 13kii bishan ee ku jirnay 9aad goor habeenimada ciidamada Azerbaijan waxay weerarro kala duwan ku soo qaadeen gabi ahaanba 200 kilometir ee suudinta ah oo ay la wadaagaan Armenia waxay durbadii bartilmaameedsadeen saldhigyadii ay fadhiyeen ciidamada Armeniyiinta ah isla durbadii waxa muuqatay gacan sareyntooda وحانا هالكا كو جيريو دي سيدا الحاقيكي بقول إياشان إياسودن أرمانيين تعيدة مدودة كوبيو تدباتن كوة أسربيجانا هالكا إلا لحكونو أرمانيين أي لفوهو دلاب بحصدين أرور تمركي لقارينا كوهور إنتان حبك جوجين تلقودا واغين أدون كوو دمي وحا وكدريكسنا إنها بيني مدي حالا يهيد أرمانيين اللي تبيه مرلبات تبكي وقوين أي أسربيجانيين توقيستان أرمانيين تا ayaa waxa uu sanadkii 2020kii xilligaas oo ay kala soo noqdeen gabi ahaanba dhulkii ay ka haysteen wixii xilliga ka dambeeyayna dawladda yar ee Armenia waxay aqbal weeyday guul daradii raacday marar badan waxay isku dayeen inay dawladooda gabi ahaanba meesha ka saaraan doortaana dawlad unsuriya oo dagaaladaasi wada halka madaxdoodu ay ku qanacsanaayeen inaanay tirahaan iyo tay ahaan marrama u babacdhigi karin dalka Azerbaijan Armeniya waxa ku nool dad ka yar 3 milyan halka Azerbaijaniyiintu ay yihiin ku dhawaa 10 milyan sidoo kale Azerbaijaniyiinta ayaa waxa ay haystaan shidaal iyo tobar kale oo ku filan oo ay ku dagaalami karaan haddaba dawladaha reer galbeedka ayaa durbadii 2020kii waxay bilaabeen inay arintan soo farageliyaan iyagoo waliba og labada dawladood inay ahaayeen laba dawladood oo ka tirsan midowgii Soviet-ti dhexdhexaadintooda iyo isku durkoodana dawladda Ruushku ay u xil saaran tahay xilligaana durbadiiba waxaa soo baxday dadweynaha muslimiinta adduunkuna ay istuuseen inay arrintan u tahay mid diimeed dowladda yar ee Armeniyana reer galbeedku ay ku taageerayaan diinteeda oo ah mid kristaan ah gudaha dalka Mareykanka waxaa xilliga ka bilowday mudaharaadyo lagu taageerayo Armeniyiinta dhaqaalena loogu ururinayo waxaa jira dadyo badan oo caan ah oo Mareykan oo asalkoodu ka soo jeedo dalka Armeniya oo xilliga kuma sigtay inay ku qalqaaliyaan dowladda Mareykanka inay duulaan qaado xilli dambas arrinta waxaa lagu dhameeyay qaab diblomaasiyadeed waxaana heshiis dhexdhexaad labada dowladood dowladii hore ay uga amar qaadan jireen ee Ruushka waxayna halka u dirtay 2000 oo ciidamadeeda ah oo kala ilaaliya labada dowladood balse 13kii bisha ayay Azerbaijaniyiintu dusha ka soo mareen ilaaladaas maalinimadii durrad waxaa soo gaartay dalka Armeniya haweeneyda afka dheer ee gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Mareykanka haweeneydan ayaa iyadu waxay tahay mid hadba loo diro meesha ay dhibaato ka taagan tahay badanaana waxay caan ku tahay inay booqoto dowladaha aqoonsiga dhabta ah haysan si ay ugu dirto dowladaha ay ka tirsan yihiin iyadoo intaas oo dhan u sameynaysa bal inay dowladda Mareykanka uu xun oo dana halka ka hesho durbadii markii halkaas soo gaartay waxay sheegtay Azerbaijaniyiintu inay ahaayeen kuwa duulaanka soo qaaday inkastoo dowladda Mareykanka sideeda caadada ah iyadoo ka soo horjeeda dal haddana ay u muujiso inay tahay mid dhexdhexaad ah maalinimadii Isniinta ee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antonio Blinken waxa uu kulansiiyay labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dal kulankaas waxa uu ka dhacay magaalada New York waxana uu kulankaas ahaa mid ka dambeeyay xilliga xabad joojinta lagu dhawaaqay waana kulamada loo yaqaano qowdo magashii waxana uu qaban dowladda Mareykanka ayaa la og yahay inay si toos ah u taageerayso Armeniyiinta balse siyaasadaha adduunku waa kuwa laga leeyahay dana iska hor imanaya waxaan markan dowladda Mareykanka arrinta taageerada Armeniya kula socon dowladda Mareykanka gabi ahaanba midowga Yurub midowga Yurub ayaa sanadkii la soo dhaafay waxa uu la galay heshiis dowladda Azerbaijan ay kaga doonayaan gaaska ilaahay wadanka kaga dhigay si ay uga marmaan gaaska ka imanaya dalka Ruushka waana mid aan taageerayn 100% in Mareykanku waqti xaadirkan u kaba gashado inuu Azerbaijan colaadiyo waxaana uu go'aan doonay wax uu qabtay inuu dowladda la saaro maadaama ay doonayaan inay gaaska soo gataan arrinta Azerbaijanna waxa mooday inay u wakaatay arrintii dowladda ay deriska yihiin ee Iran taasoo ay ku kala aragtay duwanaadeen dowladaha Mareykanka iyo midowga Yurub dowladda Iran ayaa gabi ahaanba wax uu qabtayna ka saarnayn dowladaha midowga Yurub halka uu qabtaynta ugu badan ay ka saarantahay Mareykanka
dowladaha Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxay yihiin kuwa markooda hore aad moodayna wada socdaan, balse danaha siyaasadeed waa kuwa ku kala hara. Sidoo kale, intii ay haweeneydaasi ku sugnayd dalka Armeeniya, waxay booqatay xabaalo loo yaqaano xabaalihii xasuuqa Armeeniyiinta. Xasuuqaas ayay reer galbeedku sheegeen inay dowladda Turkigu ka dambeysay halkan ay ku xasuuqday dad badan oo Kirishtaan ah. Xasuuqaasi dowladda Armeeniya iyo kuwa reer galbeedku sheegeen inay jiraan dad badan oo Armeeniyiin ay Turkidu xasuuqday, halka dowladda Turkigu gebi ahaanba ay arrintaa dafirto diideen. Booqashada xabaalaha ay booqatay ayaa waxay tahay mid ku xumayn toosa ay dowladda Mareykanku ku xumaynayso dalka Turkiga ay gaashaanbuurna wadaagaan. Dowladda Turkiga ayaa iyadu waxay tahay tan kaalinta kuwaad ka ciyaaraysa colaadaha Azerbaijan iyo Armeeniya, waana mid si toosa ula safan dadka ay walaalaha yihiin Azerbaijaaniyiinta, waana dowladda keliya la oran karo waa ta ka dambeysa guusha Azerbaijan. Muuqaalada idiin muuqda daawad yar waa qalabkii militari ee dowladda Turkigu ugu deeqday dalka Azerbaijan, waxaana adduunka oo dhammaba isku raacay inaanay hal dollar ka siin waxaasoo qalab militariya, balse ay ugu talagashay in Azerbaijaaniyiintu ay noqdaan gacanta sare. Madaxweyne Erdogan ayaa marar badan booqday isagoo indhihiisa ku daawaday ciidamada Turkiga iyo horumarka ay ka sameeyeen gudaha dalka Azerbaijan. Dalka Azerbaijan ayaa gebigiisuba waxa uu yahay mid ay dowladda Turkigu gacanta ku hayso, haddii ay noqon lahayd barafsoorada jaamacadaha, cusbitaalada iyo wax kasta oo horumar ah waxa gacanta ku haya shirkada Turkiga. Sanadkii la soo dhaafay oo keliya ayaa halka waxay u diraan 600 oo dhakhtar, waxay Turkigu ka hirgeliyeen in ka badan 200 oo cusbitaal. Dowladda Turkiguna maaha mid ogolaanaysa in la baabi'iyo mashaariicda horumarineed iyo mid ka mid a dalalka ay ku dhisan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan. Erdogan ayaa maalinimadii shalay markuu ka hadlayay kulanka loo dhan yahay qaramada midoobay si diblomaasiyadeed arrinta u dulmaray, balse maalintii ka horreysay waxa uu sheegay Armeeniyiintu inay yihiin kuwa laga fadhiilaa yahay. Dhibaato walba gobolka ka dhacdana Armeeniyiintu ay yihiin kuwa sababa. Daawad ayaa lama filayo dowladda sheegay inay si toosa ugu soo biiraan dagaalka u dhexeeya Armeeniya iyo Azerbaijan, balse waxay noqonayaan kuwo taageera. Taageeradooduna waa mid colaadaasi hurin karta. Waxaa shaki ku jiran haddii ay dowladda Mareykanku soo gasho dagaalka u dhexeeya Armeeniya iyo Azerbaijan, Armeeniyiintana ay taageero siiso inay Azerbaijan soodin weyn la leedahay dalka Iiraan oo Mareykanka cadowgiisa kuwaad ah. Sidoo kale xisaabta ku dar Azerbaijaaniyiinta muslimiinta ahi waa kuwo shiica ah, dowladda Iiraan iyo Mareykankuna waa kuwo had iyo gooraale jecel inaanay si toosa isu dilin balse ay helaan dowlado kale isku laayaan. Colaad caalamiya oo labada dal ka dhex garaxdana waxay noqonaysaa mid ay wax badani ku baaba'aan. daawad yar fadlan muuqaalka la igareeya sheer gareeya oo la wadaaga asxaabtiina laygtaadu iyo sheertaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kale muuqaalkan ayay kor u qaadaysaa. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafaya daawo ku xirnaada kanaalka Mahadsanidin.